السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دوادة شكاكا كالي وحيسلا شكاكا وين انت نوبو دقلين مدير ربا انا يدين سو بندقو انا اوير انا كفايدي سيهانا وح لغا برانا ايو كلي انا علمي غيدا مسا وح لغا برانا مسا عشر كيدا انك ايش شكا دونا وعادي رينين انا هلال دهو لورنس ريبول مالين ايو وكو باسكي انا او بانك دو بانكي غاس او دعايو si professional ah oo u dhacay naaqab oo systematic ah oo u dhacay wuxuu sameeyay bashqad ayuu soo qoray gabadha xisaabiyadda oo meesha fadhiisay ayuu u dhiibay bashqadii waxaana ku qorneyd bankigaana rabaa inaan dhaco wax lacag ah ee suuqaanada kugu jirto igu soo wareeji intaan bistooladan ku isticmaalin way soo fiirisay inuu bistooladaha in kale confirm gareysay waxba ma ka arkin laakiin meeba rabinbo inay sii ogaato lacagtii u soo bixisay afartay ka saartay Lawrence Ripple intuu bixi lahaa oo carar lahaa meesha uu wuxuu fariistay meesha waiting ku fariistay kursi banaan ku yaala dadka ee fariisana sugaan dadka waxay ku sugaan oo fariista after 5 minutes oo kala shan daqiiqo kadib gawaarida oo askarta oo qeylinaysa kor laga soo maqlay Lawrence Ripple muu carar meesha uu wili fadhiya gabadhi oo lacagta uga dhacay la yaabanta ninka maxay qaadanay isleeda Lawrence Ripple Allah ima tartiib waa la xiray raali uu ka ahaa oo qanacsanay waa loo wada xabsiga la geeyay maalmo kadib dacwadiisa la furay dacwadiisa marka la furay oo maxkamaddii ay bilaabatay waxaa soo baxday in Lawrence Ripple inuu kasoo cararay gurigiisa sabab u ahayd xaaskiisa marka Lawrence Ripple qeylida iyo buuqa iyo dooda tirada badan iyo eeda tirada badan iyo aflagaadada oo kala soo kulmay xaaskiisa oo ugu soo cararay guriga maxkamadda markii dhageystay arintii xukunka ugu dambeeyay ee maxkamadda ay gaartay waxay ahayd in Lawrence Ripple oo guriga asaga iyo xaaskiisa guriga xaaskiisa oo la joogo oo maxbuus ku noqdo for 36 months sodan iyo lix bil inuu xabsi ku noqdo guriga waxaasiisa ay joogtay marka waa ogahay gabdhaha ku farxintaas marka idinka ii sheegi doono kolay gabdhaha supportkooda hal meel oo jira marka cashirka laga baranayo sheekada ina commentiga nagula soo wadaagtid okay sheekada oo dheer marka sheekada weyn oo main storygeena maanta ugu gudagalno in 1932 sanadka 1932 ayaa waxa dhashay wiil wiil lagu magacdaray Albert Spachari Albert Spachari wuxuu ku dhashay waddanka France khaas ahaan magaalo yar caasimad yar oo qurxan oo la dhaho Nice qoraalkeeda iska fiirso Nice loo maqnaa Nice ayaa loo aqnaa waa magaalo yar oo qurux badan oo Faransiis ku taalo kulay arday arday dhowr oo online ka oo France ka heen way jiraan hadii qof meesha jooga oo jira mise yaqaano comment asagane anagu la soo wadaago okay Albert Spachari markuu 19 sano jir ahaaybo wuxuu ku biiray military ku biiray adantan seen nagu hormarsan yihiin 19 years oo jira already wuxuu ku biiray military ga laakiin nasiib darro mu ku sii waaray meesha oo waxaa lagu soo sheegay asaga iyo asxaab kale oo military ku jireen in qof ee madaxa xabad ay ka saareen ayagoo isku dayay inay roob gareeyaan mise inay dhacaan askarta wax dhaceyso Albert Spachari wuxuu xirnay arintaas loo xiray 4 sano marka la soo daayayna waxaa shaqo geliyay maadaama oo militarnimo uu ku soo jiray waxaa shaqo geliyay group yar oo private ah oo ayagana security ahaan iyo u xilsaaran oo askar ex soldiers ay shaqo geliyaan dad askarta hore u soo jiray shaqo geliyaan asagana saas shaqo lagu siiyay
dadkaas shaqada siinayo waxay kormeer ay ku hayeen waddanka waxay Algeria Algeria kormeer ay ku hayeen oo ay rabeen in xurriyad aanan qaadanin Algeria maadaama Faransiis ay gumaysanayeen ayagana gruubka soo dhan dawladdu ka soo salgaari doonta oo sirtadu soo ogaan doonta oo ayaga dhan la xiri doono gadaal markaas la xirayna wuxuu xirnaa hadane 3 sano iyo bar markuu soo dhameystay uu soo baxay haddana waa la shaqo geliyay waxay shaqo geliyay dawladda Chile the Chilean government ay waxay shaqo geliyeen Albert Speciari si oo spy ahaana si sirdoon ahaana u shaqo geliyeen wuxuu sirdoonay marka waxa waaye magaaladan yar oo Nice dhow ah waxay joogan dad Chilean ah Chile u dhashay oo ay dawladda rabto inay kormeerto marka uu isticmaale ninkan Francisca Albert Speciari oo Francisco magaalada kale fansan ertana isticmaasho dadkan Chile oo magaaladan u joogo inay kormeero inuu kormeero asagoo shaqada ku jiro Albert wuxuu arkay bank markaasoo isdhahay bankiga markuu arkay bankiga intuusan arkin wuxuu arkay sewage meel biyaha musqusha ay maraan oo kale oo god weyn ah asoo ag maraayo godkii markuu arkay oo wuxuu arkay godka inuu ku hoos yaalo bank bankigi oo yaa wuxuu dhahay bankisan u weyn bankigi waxa la lahayay Societe Generale se ugu dhawaaqan Francisca wuxuu sameeyay oo yaa markii hore wuxuu dhahay bankisan u weyn sidee sewage ugu agmara godkan laazim waa hoodha wuxuu isaga godkan waa laazim wuxuu geyna meel hebel oo bankigan ku hoostaalo hadda hadii ay noqoto inuu musqushooda iga soo dhiciyo Albert Speciari wuu caray fikradda markii uu soo dhacday kuwa magaalada oo tuuga u tagay arintii usoo bandhigay arintii markuu usoo bandhigay waxay ku dhaheen niyahow anaga barnaamijkaas ma gali karno shaxdaas uma baran weli hadda adiga fahansida dhulkaas hadhow wax walba naga soo raaci karna ma rabno markii kasoo diideen kuwa kale u tagay ooba ayaga dhan inay god ee maraan ah oo loogu talagalaybo oo u tagay wuxuu ku dhahay shaxda anaa idinka daba geynaayo shaqada waqti hebel a fulinayna meesha hebelna waa aqaana ilaa iyo meeshaas asla waxeena barnaamijka marka asaga bilaabo marka bankiga waxaa jiro meel savings loogu talagalay oo physical ah lacagaha cashka sidooda ah dadka ay u dhigtaan so qof walba sanduuq uu leeyahay sanduuqa ay furahaadi waxa ay ku habaysan yihiin si meeshaan uu ogaado shaxdeeda uu ogaado meesha uu wax ka furtay account uu ka furtay sanduuqiisa loo hagaajiyay sanduuqiisa wuxuu ku xirtay saacad nin hormarsan oo ahay saacaddaas alam uu ku xiray alamkana 6 habeenimo uu ku xiray gariirka saacadda iyo saacadda qeylideeda haddii ay soo qeyliso oo alamka bankiga yeero macnaheeda meeshaan lama xadi karo isla soconaya haddii alamka ninkan iyo gariirka telefoon ku xiran saacaddan ku xiran haddii uu yeero oo bankiga alamyadiisa ay asagana ay yeeri waayaan ay qeyli waayaan tushooda alaad bankiga lama dhici karo isbuuc marka qiimeeyay alamka 6 oo ku dhaco wuu soo qeylna ninka meesha bankiga diris ay yihiin guri agtiisa wax qeyle ah oo banki qeylna maqlaay confirm oo ka dhigi markuu xadhay missionku waa bilaabi karnaa maadaama meeshaan wax walba aan sameyna aan la maqleyn asxaabti kale oo ku dhahaa okay missionku waa la bilaabay meesha musqul waaye musqul god musqul waaye iyo xaar iyo wax ay maraan lagu iskuma halayn karo 10 daqiiqo ka badan kuma juri kartid 10 daqiiqo soo dhameystay waa kasoo baxay shaqaalayaasha markii 10 daqiiqo meeshaan ay qodaan way kasoo baxayaan ugu dambeyn way gaareen meesha final destination ka u baahnaayeen godki weynaay oo fiirinayay meesha lacagta lagu keed gareeyo way gaareen waa laga galay markii laga galay albaabka weyn ayaa gadaalay kasoo galeen albaabka oo weyn oo la soo furaayo way alxameen
si walbo ah furo waxa ugu soo furto maray xilaga uu fikrad bigeysay ka alxameen si shaqadu si fiican u wataan bis albaabki waa la alxamay shaqadii la bilaabay goldigii iyo lacagihii iyo waxay ku aadanayd marka uu aadan ka hilmaamay maalin shaqo ma ahayn waxay ku aadanayd weekend oo bangigu u xirnay ilaa shaqadii waxay socotay subaxii isniinta oo subaxii isniinta la soo gali doono markii la soo galana albaabku uusan furmaynin shaqadii caadi waa soo gali laakiin meeshan savingka weyn ma uu furmaysabo ilaa waaba la alxamay nimankaa shaqadooda iska wataan by the time meeshan intay shaqada wateen maalin axad ahayd intay shaqa wateen dadaa waxay savingkooda kasoo gelinayaan banaanka nasiib daradooda box dhanaa waxaa arkay meesha qof qaanadiisa mise boxigiisa kusoo dhex dhacay lacag qof boxigiisa kusoo dhex dhacday way furayaan gadaal laga soo gelinaa meel qofka markuu soo galo sakatuurad meel uu furaya jirto oo lacagtiisa uu meesha kasoo gashanayo intane hadhow inta kusoo dhacay gudahana kusoo dhacay banaankaasna laga soo geliyay ayagoo shaqada ku jirta lacag meesha soo gelinayo wuxuu dhahay Albert wuxuu dhahay maanta waa diyaarsan tahay dhaarinta tii taalay ma ahane mid cusuba loogu soo daraa meesha lacag cusub soo socoto bis mandate la gaaray shaqadooda way fuliyeen way soo bixiyeen lacagihii wixii way la soo baxeen dadkii mandate shaqada soo galay wayaamihi labka muxuu u furmaynin Albert marka ii gruubkiisa intaysan bixin oo wuxuu derbi ku qoray dagaal la'aan dil la'aan iyo muran la'aan keliya ku qoray inuu bahal spray ah oo guduud inuu soo qaatay spray ah oo wax derbi wax ku qorayso oo ku spray gareey dagaal la'aan dil la'aan iyo muran la'aan wax kalena ma raacin laakiin uu qoray the cops askarta uu qoray arintooda way fuliyeen tartiibkooda panelka ay ka hadafeen goormee baxayaan marka habeenka isniinta panelkii waa la soo wixiyey waa la soo nadiifiyey meeshii wasaqdii waa laga qufay habeenka isniinta oo meesha cidna aysan joogin meesha laga baxay dadkan intii albaabka la rafaadayaan ee way furi la'yihiin nimanka meesha way ku jiraan laakiin lama soo gali karo tanalkii laga soo waxaysmay tartiib waa loo hadaafay lacagtana sidaa lagu qaatay waxaan umaleynaa sheekada in bilaaw ilaa dhammaad in lala socday intaas iyo sheeko kale oo cusub haddii alla idmo wabillaahi towfiiq.